madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka kubadda kolayga ciyaaraha gobollada Soomaaliland ee sannadda 2020 oo maalmihii u dambeeyay ka socday garoonka kubadda kolayga ee Timcade ee caasimadda Hargeysa. Waxaana daawashada ciyaartan madaxweynaha Soomaaliland ku helinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, arrimaha gudaha, waxbarashada iyo sayniska, taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland, barasaabka gobolka Marwada Jeex, ku-xigeenkiisa, barasaabka gobolka Saaxil, maayirka caasimadda Hargeysa, ku-xigeenkiisa, iyo maayirka magaalada Berbera, iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa. Waxaana ciyaarta dhammaadka tartanka fooda isku daray kooxaha ku kala ciyaarayay gobollada Marwada Jeex iyo Saaxil. Waxaana ciyaartooyda labada gobol soo bandhigeen kubad xirfad weyni ka muuqato oo ay ka wada heleen shacabkii daawanayay iyo kuwii kala socday shaashadaha telefishinada sida tooska u tabinayay ciyaartan. Waqtiga ciyaartan loogu talagalay waxa ay ku soo dhammaatay barbardhac, waxaana lagu daray waqti dheeriya, waxaana 20 dhibcood ku guuleystay xulka gobolka Marwada Jeex, halka xulka gobolka Saaxilna uu keensaday 74 dhibcood, waxaana guushu raacday gobolka Marwada Jeex oo loo cumaamaday horyaalka kubadda kolayga ee gobollada Soomaaliland sannada 2020. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi markii ciyaartaasi dhammaatay wuxuu abaalmarinno guddoonsiiyey garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaarta, ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa kubadda kolayga, ciyaartoygii ugu gooldhalinta badnaa, tababarayaashii, mas-uuliyiin kala duwan oo loo galtay abaalmarinno sharafeedii ay ku mutaysteen kaalintii weyneyd ay ka qaateen kubadda kolayga. Waxa kale oo madasha abaalmarin la guddoonsiiyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland kaalinta weyn ee uu ka qaatay tabinta tooska ee ciyaaraha gobollada Soomaaliland. Ciyaartooyada ku ciyaarayay gobollada Marwada Jeex iyo Saaxil ee kubadda kolayga ayuu madaxweynuhu bilada guddoonsiiyey kadibna kooxdii ku guuleysatay horyaalnimada kubadda kolayga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Marwada Jeex ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland koobkii kaalinta koowaad uu guddoonsiiyey.